كسلامي سلام الله كسو دواو سلدقة عاصمة دا دوسم الراب او ساكي اتكرنا حدكتي حبسيقي مدامو سلدقة كنسا غالبو غلحتني افرتي كهر اي دسين طلياني يودن كان حلقة قميسيقة كدبنا يعني أو سن هلين ضيعتر يدسمو هديتها حبسيو هديتها حفيسكي طلياها أوبيكي قريه تشيفكها أو أيضا كإثراكيشة استعمال الجلال ننتي وحوصوه مري دولة دسيات برمكة برمكة كدب مرحلة ذكا الدوان مرك ودن بيسي يعني سردك قريه كدسنا أردن يا حفيسدي dhaxka dhisay ahaayeen way duqoobeen way daateen marka waa la burburiyay waa u jeeda dhagaxiisa ee dhoobadiisa dhamaan dhulka la dhigay booreedii iyo xabsigii iyo meeshii maxabiista lagu xidhi jirna mar hore ayagana ay daateen kansal waaye saldhiga aan dhex taagana maanta waxaa la dhihi karaa xabsi maahane xabiista iyo saldhig male xabsi male oobi male yacni derbi codada ayaan dhex taagannahay maadaama ay tahay caasimadii maamul goboleedka galmudug ay tahay meeshii muraayadda ahayd oo laga fidsanayay galmudug saldhiggan wuxuu u baahan yahay gurmad ka bilaabanaya wasaaradda amniga taliska qaybta oo booliska galmudug iyo madaxweynaha dowladda galmudug iyo dhammaan shacabweynaha inay iskaashadaan oo yacni sida aada u dareentay oo mas-uuliyaddu ku jirto in meeshaan laga dhagax dhigo oo aan bilowno isku tashi in xabsigii iyo xafiisyadii iyo oobigii iyo yacni goobihii lagu shaqayn lahaa inaad aad nagu dhiirageliso ku dhiirano inaan arrintaas u bareerno annagoo u marayna jeebabkeenna iyo caqligeenna iyo xooggeenna iyo xigmaddeenna wixii ilaahay uu nagu deeqay annagoo u marayna mudane wasiir intaas wixii ka badan waxaan rabaa inaan adiga ugu soo wareejiyo waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maantay aan ka shaqaynayno shaqo dhinaca kale markii laga fiiriyo oo sida saxda ay tahay inay cibaado tahay waxaan ka shaqaynayno sababtoo ah dee goobtii daalimka looga xafidi lahaa dalka iyo dowladnimada iyo dadka weeyaan waxaan maanta aan ka shaqaynayno in runtii aan u bareerno wasiir soo dhowow sharafay noo tahay inaad maantana soo booqato inaan shaqadan ka wada shaqayno waxaana rajaynayaa dhammaan sida ay saaka u bilaabatay saldhigyada degmooyinka maamul goboleedka galmudug oo dhan inay noqdaan kuwo isku wada dayda isu wada masayra isku tashi ayagoon cidna yacni ku tashanayn allahi subxaana watacaala markii laga soo tago inay runtii shaqadaas ay u bilaabatay ay u socon doonto aada iyo aada u mahadsan tahay mudane wasiir kusoo dhawo waa mahadsan yahay taliyaha guud ee ciidanka booliiska galmudug iyo taliyaha saldhigga caasimadda iyo taliyaasha kale taliya ku-xigeenkiisa runtii saakay sharaf weyn bay noo ahayd inaan soo booqanno saldhigga caasimadda oo runtii dhul baaxad leh oo weyn ku fadhiya saldhiggan oo aan arkayno in maaragtay xilli hore la asaasay 60 sano ku dhowaad ayuu asaasan yahay laakiin yacni faciisa iyo dhismaha ka dhex muuqda sida taliyuhu sheegay isma lahan iyo shaqada baaxadda leh ee galmudug uu hayo oo ah saldhig loo soo transfer gareeyo loo soo wareejiyo dhammaan maxaabiista degmooyinka iyo gobollada galmudug in ka mid a qayb ka mid aha loo soo transfer gareeyaa laakiin runtii ma lahan facilitygii ama wuu duqoobay xabsigii hore oo hadda standardka adduunka xuquuqda aadanaha iyo lama jaan qaadi karo siyaas awgeed waxaan taliyaha qorshihiisa ka mid ahaa in la cusboonaysiiyo xabsiyada galmudug ku yaalla si dadka dembiilayaasha ah aysan ayagana xuquuqdooda loo dhowro meel lagu dhaqan celiyo fiican oo suuban ay helaan dhanka kalena
bulshadii looga qabto xukunkooda ay halkaa ku dhammaystaan. Marka arrintaasi arrin waajib ahay noqotay. Galmudug, dadka reer Galmudug runtii guryo waaweyn iyo way dhisteen, laakiin waxa fiican markay socdaanna way jecel yihiin. Waxaan rabnaa inaan ugu darno kiilkii hore oo tirada badnaa inay qayb ka ciyaaraan in xabsiyada Galmudug oo hadda maxkamadihii iyo kulli iyo waa dhismayaan, in la helo xabsiyo dadka lagu haayo dambiga gala oo aysan bulshadii dib ugu noqon. Hadda waxa weeye ama meel cillaahu iska joogaa ama marka lahayn waayo ayaa la yidhaahdaa banaanka ha u baxo. Siyaas awgeed waxaan go'aansanay in si isku tashi ah lagu bilaabo oo aan ku tijaabino xabsiga caasimadda in laga dhexdhiso, saldhigga caasimadda xabsigii in laga dhexdhiso, oo booliisku uu hayn lahaa xabsigii dhexe. Meelo hadda dhismayana way jiraan, meelo kaleoo hadda qorshaysanna way jiraan. Marka haddii ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta dhagax dhignay xabsigii saldhigga caasimadda oo booliisku uu gelin lahaa dadka maaragtay lasoo qabto ama dembiyada lagu soo eedeeyo intay maxkamadda ay sugayaan ama maxkamadda kuwa xataa maxkamadda xukuntay. Marka ilaahay idinkiis, halkan dhul aan ka yareen 5-6 qol oo waaweyn, qaarkood oo xaafiisyadii oobigii ay ka mid yihiin iyo xabsigiiba oo dumar iyo rag loo kala saarayo, ayaan halkan ka dhagax dhignay. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan contribution iyo account ayaa la sameynayaa inay ku soo shubaan 200, 300, 500, 1000 wax allaale wixii lagu soo taakulayn karo. Annaguna waxa weeye xooggeenna oo dhagxaantii iyo dhoobadii oo aan wax ka qasno iyo wax allaale wixii aan hayno waa contributionka. Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan isugu nimaano xabsigii oo noo dhammaaday iyo xafladihii furitaanka, wax kastoo la bilaabaana way dhammaadaan. maanta inoo bilaabatay saldhigyada kalena sida taliyuhu sheegay, waxaan rabnaa deegaamada Galmudug oo dhan in xabsiyo laga dhex sameeyo, waayo hadda waxaa la gaaray xilli dambiiluhu uusan ku dhex milmin bulshada, xilli dambiilaha aan qabiil awgiis gadaal loo xigsan, xilli dambiilaha oo aan maaragtay intuu qof soo dilo ama qof soo dhibaatay uusan biibitada ka sheekayn. waqtigaasi hadda Galmudug joogtaa xilli qofkii dambi ku geystaa uu ka dhex fakan karin ama maaragtay uusan meel u gala heli karin. dambiile meel kale dambi ku soo geystana ma soo geli karo, mid ku dhex geystay dambina ma dhex joogi karo. marka runtii xilligaasaan joognaa, marka waxay noqonaysaa in dad badan lasoo qabto, dadkaas badanna meel in la keeno. marka dadka reer Galmudug mar kale iyo dadka caasimadaba waxaan ugu baaqaynaa in guddi baa la samayn doonaa. guddigaas wixii contribution-a xaafadaha iyo dukaamadii kulli waa la mari doonaa, madaxda dowladda wax waa laga soo qaadi doonaa. marka insha allah wixii ka bilowda maantaba in dhismihii uu noo bilowdo taliya, shaqadii la bilaabo ciidanku ay qaybtooda ka ciyaaraan oo xoogga iyo dhagax qaadida ay bilaabaan, qaarka dhismaha yaqaanay dhismaha wax ka galaan. marka runtii aad iyo aad bay farxad u tahay. waxaana rajaynaynaa insha allah in guryo ay helaan dadka dambiilayaasha ahi.